wasiirka diinta iyo waqafta Soomaaliland Sheikh Khalil Abdullahi Ahmed ayaa sheegay in dib u qiimeyn iyo dib eegis lagu sameyn doono xeerka kufsiga oo Soomaaliland dood adag ka dhex abuuray isagoo oo fariin u diray golayaasha sharci dejinta Soomaaliland wasiir Khalil waxa uu sheegay in wasaaradahan ay ka go'an tahay in la saxo qalad kasta oo ku jira xeerkaas isla markaana la tixgelin doono diinta Islaamka dhaqanka suuban iyo urfiga bulshada waxa runtii suuqa uu soo galay ansixintii xeerkii 80aad number 80 islaas 2018 ama xariijin 2018 oo runtii golaha baarlamaanka ee qaranka Soomaaliland oo ah golaha runtii diyaarinta iyo dejinta xeerarka aan runtii muxuu dadku dalku u baahan yahay waxa ka wareysay qadiyadan kufsiga in baryahan dambe aad iyo aad u baatay oo uu jiray kufsi wadaadyo xadgudub ku ah hableheenna iyo haweenkeena runtii qiimaha leh iyadoo taa runtii golaha wakiiladu ka duuleeyo waxaa hor yaallay xeerkaas uu isagu curiyey xeerkaas markuu weyn ka soo gudbay uu soo gudbay golaha guurtida waxa contribution iyo ka geystay saxitaan iyo dib u eegis golaha guurtida iyo culbaabdinka qaranka Soomaaliland way gudbiyeen dareenkoodii iyo waxyaalihii lagu kabeeyey ama lagu bedelayey hase ahaatee runtii xeerkii isagoo wax badan laga bedelin ayaa aqlabiyad runtii $3-$2 ayay ku soo gudubtay madaxweynaha qaranka Soomaaliland isaguna soo ka cararaya ka fakanaya in muran siyaasadeed ummadana uu soo bandhigi doono ararkaya in dee la eego wasiiradii golaha wasiiradii maxaa ku dhahay Bursa Mucuba xeerkii waxa uu ku sameeyey maxaa ku dhahday saaxiibuu saaxay markuu saaxayna runtii ummadii markii loo soo gudbiyey la faafiyey dareenkii ka soo noqday markii la akhriyey wuxuu noqday inaan isbeddel badan oo saxitaankii ku jirin sidaa darteed culimaadooyinka qaranka Soomaaliland iyo madaxda axsaabta iyo dowladda iyo cid kastoo aqoonyahanaba dareen bay ka muujiyeen ah in la saxo madaxweynuhu ballan qaaday saxitaankaas dariiqii in loo maro oo wax ka beddel iyo kaabisba lagu sameeyo dariiqan loo maro wax runtii horena uga shaqeynay imkana ka shaqeyn doona sidii xeerkaas loo sixi lahaa looga saari lahaa wax alla wixii ka hor imanaya shariicadeena iyo diinteenna iyo dhaqankeena suuban ka imanaya isla markaana ilaalinaya xuquuqda haweenkeena iyo hableheena ee dhibaatada badan gaadhay ee runtii loo maare waayey maxaan ku dhahay si loo hakin lahaa dhibta ku socota oo loo adkayn lahaa golaha shacabiga baarlamaanka iyo golaha guurtida labadeena golaha qiimaha leh mar labaad waxaanu leenahay kana codsanaynaa in dareenka ummadeen iyo dadkeenaba ay noo dhowraan inoona ilaaliyaan maxamed xasan daacad saab tv hargeysa